شركه اسغارسينتو غوليس تيليكوم waxay macaamiishada ugu bishaareeyaan adeega kubciye. Kubciye waa adeeg codeed ay macaamiishu ka dhageysan karaan barnaamijyo kala duwan oo maqal ah sida caafimaadka, barashada luqadda Ingiriiska, ciyaaraha iyo waliba aqoon guud oo qofku ku dhisay aqoontiisa. Haddaba si aad u furatid adeegan, garaac xidig 104 gees kadib dooro nambar 4 oo ah kubciye. Marka aad furatid adeega kubciye kadib wac 100 ama 1 eber eber si aad u dhageysid barnaamijka aad u baahan tahay. Adeega kubciye ku kubciye oo kor ugu qaada aqoontaada. Wixii faahfaahin oo intaas dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb bartaan ku leenahay Facebook-ga. Goliis Telecom.